السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يوتيوب شانل كاد داون سواقيس قيسر كسر دواد ايدي لان مانتا ومال عصبية مغالصة هذا ساعد دواد طبادي يبركي سواح لما هادا نسواك عني وحن نكسوك عني ديني عكرائيت اي واتاول حال كريم كان نسوك عني وحن نوب بلاب من دونا سفر كي نيمي غالي دي بدي سيدا بيبي اغضا روبا مدول كقوم باقو دوري يستاهل مدين منبا magaalada Embedey waxa loogu magac daray bada dadka halkan degan baday u dhow yihiin marka baday bay isku yaqaanaan waxa weeyaan halka iga dambeysa ayaa laga galaya magaalada deerkaas laga galaya waxa ka sii dambeeyana waa badi weeyaan oo halka ugu dambeysa ayaa badi waxa weeyaan ka bilaabmaysa maanta muqaalkeena waxaan ku qaadan doonaa qaybta haddaba soo gaarnay magaalada Barkadkeedi waxa weeyaan magaalada fiigeedu aad iyo aad buu qurux badan yahay halkan waa beero badina waa taa waxa weeyaan waa bad iyo beero iyo bado is saaran aad iyo aad bay qurux badan tahay magaalada waa tan waxa weeyaan hadda halkan ku suganahay waa faras magaalihii magaalada aan isku sii deynaa dhankaayo bada deedna waqti aad iyo aad u qurux badan baan soo qaadan doonaa laga yaabaa inaan ka soo noqono gelinka dambaba bahashan halkaad ka soo qab qabatay maxaa la yidhahdaa magaceeda kambe intay kugu qaadatay imika inaad soo qabato marka adigaa quusay oo wax ogsajiina kumaad quusina si aadaad u quustay muraayaddaas umaad xidhatay markaa kuwani waa kuwii aad ku dabaalanaysay laakiin ogsajiin baad u baahan tahay dee marka golofisyada waxaad u xidhatay si aad iyadoo ugu soo qabato way ku mudaysaa golof waa difaac haddii kale gacantay kaa jaraysaa subaxii maanta goor maad gashay waa toddobadii subaxnimo marka intaasoo dhan baddaad ku jirtay laakiin intaad quusaysaa way yarto kolba waad quusaysaa meeshaad ugu yarasha kido maxaad ku garanaysaa meeshay ku jirto way intaad iminka shaqadan wadaado waad ka shaqaynaysaa san maanta odhan socsoconaynay buurtan baan soo gaarnay buurtan weyn dabadeeda ayay ku taallaa meesha durdurka ee destinationkaygu ahaa iminka waxaan intan maanta odhan soo soconay waxa ka daranba buurtan iminka inta la koro ayaa dhinaca kale looga daadegayaa kadibna waxa weeyaan meeshii baan gaadhaynaa dhagaxan ayuubaa meesha waxa dhaba ku yaala intaas oo dhan waa wada bacaad dhacdo waa badi halkan ayaan wakhti yar ku yara qaadan oo laba miridoo nasashaa labadaa mirid markaan nasanno buurtaas ayaan koraynaa buurtaas ayaan intaasaa u korno ayaan xagga dambe ka daadegaynaa kadibna waxaan tagaynaa meesha durdurka haynaa هلا لك حرير وغاسل يا روحا
lele dumar lama digno wala dololiya wala dololiya wala dololiya ubakaram loho midab digale dehauga yeto wachare kudala waxaa jira dhanka xeebta iyo dabaal ee hadda waxaan tagi doonaa dhanka dabaasha ee kuma dabaalan doona badda ee waxaan tagi doonaa buurtan dambe waxaa jira biyo dambe oo ka dambeeya biyahaas waa biyo fadhiya oo dabiici ah ma aha sida biyaha badda oo kale oo hirka baddu aad bay u qasantahay badweynta India hadda oo ay la dhacdo marka biyahaas aan ku dabaalan doonaa si fiican loo socdo waa soconaynaa meel aad iyo aad u aamusan baan soo galnay meeshan halkan imikaanu sii rafaadayna oo halkii biyuhu ahaayeen ma hubno inay ku jiraanyo in kale sababtoo ah abaaraa dhacay waxa weeyaan bal isha ku haya isha ku haya hadda waqti ku dhow 3 saacadood baan soconaynay waxaan usoo soconaynay insha allah wax u qalmaya noqon doonaa meeshan aanu dhex marayno waa halkaas waa buuraha inta allaaleeg baan dhex maraynaa waxa weeyaan waa hogag waa meel aad u khatar badan haddii aanad aad u taxadarin dhagxaanta yar way ku mudayaan hadhicin hadhicin saax meesha waa halis wey meesha aad bay halis u tahay waxaan kasoo gudubnay buuro halkaas oo dhan baan soo marnay waxaas oo buuraha ayaan kasoo dhex baxnay waxa weeye iminkana fari kama qodno ceelkii faanoon ilaahay bal buurahaas siduu u abuuray balaaya buurtaas waxa weeye aad bay u weyntahay cibad baynu haysanaabe maxaynu biyo kale ka raadraadinayna yaannagoo bad haysanaan rafaadaynaa ka war dadka bilaa baddaabaa loogu talagalay inay meelahaasoo dhan u soo maraan baddiiba sawtaa naga dambaysa saax see wax kaa yihiin saaxiib caaqiin baynu nahay caaqiin saaxiibka axmed garma qaata ilaa shalay caaq baa tahay buu igu lahaa maantaan ogaaday caaq waxay tahay wax dhintay oo calaf ku laaban yahay adoo dhintay oo calaf ku laaban yahay meesha hadal baa isku dhaafeenna axmedow ee waxa weeye meesha waa meel aad iyo aad u fogaan la gaadhayn waryaah meeshan ma meelaan la gaadhayn ba caaq yahow ninkan iga dambeeya waxa weeye 5 iyo 30 jeer buu halkan yimid haddana waa kaa ku rafaadaya meesha timaado laguma rafaado eel baa la yidhahdaa eel meeshan aad bay qurux badanta waa durdur caadiya taxaweylaa kuwa lagu siibanaya dhagaxaantan biyahana waa lagu siibtaa finally waa soo gaadhnay maad dhex gashay ma durtaba waxa weeyaan raggaan asxaabtahay meel fog bay nagaga hadheen waxaa la yidhi samraasadkii buu helaa waa soo samirnay waxa weeye meesha nuu soo socodnayna waa meeshan way u qalmaysaa in waxa weeyaan waqti lagu qaato in intaasoo dhan loo soo socdo intii hore horaan ka galno horaan biyaha ka galnay sababtoo ah aad iyo aad iyo aad baan u daalanayn laakiin waxa weeyaan markaan cambaar isqaboojinay ayaan jeclaysan waa buurihii iswuunbuulkii badihii saxarihii wax kasta oo qurux badan halkan bay ku yaallaan ilaahay ay noo siyaadiyo eel maanta nagaga eg tahay laakiin 2 cisho waxaan ku qaadannay wallaahi waqti aad iyo aad u
ruga seliyaro lele lele tumar lama digno wala dol dol liya wala dol dol liya.